dugsiga Togdheer oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Burco isla markaana la aasaasay sanadkii 1934 ilaa 1936 waxa uu ahaa dugsigani mid uu ka muuqdo dayac badan waxna dugsigani dhismihiisa ka qayb qaatay dowlado kala duwan oo ay Soomaaliland ka mid tahay dugsigani Togdheer ee aasaasan muddada dheer ma laha wax xayndaab ah waxana horaantii sanadkii 2016 laga raray dugsigani dad degana dugsiga agtiisa oo dowladda hoose Burco u dhistay guryo balse qorshayaashaasi ay dhigeen golaha deegaanka ee degmada Burco waxay noqdeen kuwo aan hirgelin isla markaana ay golaha deegaanka ay dhexdooda isku dhex mashquuleen qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsigani Togdheer ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waxaan ku codsannay xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland imika u dhalatay inaan waxaan ardayda ka socota dugsiga hoose dhexe ee Togdheer waxaan halkan ku baraarujinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda cusub inaan noo sameeyo gate iskuulkayaga oo taariikhi ah lana aasaasay sanadkii 1934kii waa iskuul taariikhi ah soo jireena uguna daweyn iskuulada Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer ee magaalada Burco kumada cusub ee imika dhalatay Muuse Biixi Cabdi waxaan ku leenahay madaxweyne wada aragtay iskuulkan Togdheer waxa ka soo baxay aqoonyahanada imika Soomaaliland ugu sareeyo mina baa ka soo baxay haddii noqoto madaxweyne hore Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta wada aragtay diifta xaaladda iskuulka ku sugan yahay haddii noqoto Balageed haddii noqoto meeshii imika horta xukuumadda hore sarfinka way marsay dadkii oramada dhinaca degana waa laga raray waxaan ku codsannay xukuumadda cusub haddii xukuumadda hore intaa ku dadaashay in nalo dhammaystiro iskuulka baahiyihiisa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu iskuulkayga halkan qabyo ku yahay iskuulka oo ku magac dheer iskuulka Togdheer waxaan halkan ka doonaynaa iskuulka Engedhe looga sameeyo iskuulku waa qabyo 2012 waxaan madaxweynaha sharafta ka codsanaynaa in iskuulka noo dhammaystiro afhayeenka dugsigani Togdheer ayaa isna ka xog waramay xaaladda qalafsan ee dugsigani ku sugan yahay iskuulka waxaa la aasaasay taariikh ku sugan 1934 ilaa 1936 waa dugsi soo maray saddex dowlado kala duwan qayb waa qaybtan in fadhino oo u dhisay dowladdii taliskii si aad barre qaybna waa qaybtii ugu horreysay oo halkaa ku taalla oo iyaduna ah qaybtii Ingiriisku dhisay qaybna waa qaybtii intii Soomaaliland ay talada haysay oo iyaduna ay dhistay muddada intaa la dugsigu wuxuu ahaa dugsi maxay aan wax dayra ahba yaraatay aan lahayn ama xayndaab iskuulka u gaara waxaa jirtay muddo dhoweyd oo dowladdii dowladda hoose iyo hay'adaha ka kaashadeen oo lagu kacay dadkii iskuulka soo degay ee xilligii muxuu ahaa qaxuntiga ahaa ee dalka soo galay kuwaasi oo weli intii badnayd aan weli la rarin walow soo bad la raray waxaan rajaynayaa dowladda cusub inay dadka ku haray dugsiga dhulkiisa ay dibdijin u sameyso sida dadkii hore kale geyrku waa dhibaatada kaliya ugu weyn ee haysata dugsiga kulli ardayda isku ka baxday waa arday aada fara badan tir ahaan iyo tay ahaanba iskuulku waxa kaliya u tabaya waxa weeye deyrkaasi iyo wixii kale ugu baahan yahayba dhammaan haddana nahay macalimiinta dugsiga iyo maamulkaba waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay ama uu talada u hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi gaar ahaana wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir Faratoon in il gaara lagu sheego iskuulada iskuulka Togdheer iyo iskuulada dhigiisa ay u baahan in la dayac tiro ugu dambeyntii dugsigani hoose dhexe Togdheer ayaa aasaasan muddo dheer waxaana dugsigani dhex mara gaadiidka iyo sidoo kale biyoolayaasha u dhaamiya xaafadaha isagoona u baahan in wax laga qabto Cabdillaahi Xudeyfi telefishinka caalamiga ee Arial Burco